laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ah oo xaafidul Qur'aan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tuujiyay masaajidka At-Taqwa oo ku yaala magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ayaa waxaa dilay sida wararka qaar ay sheegayaan walaalkood ka weyn oo 20 jir ah kaasi oo markii dambe caawa booliska toogtay si aan faahfaahin arrimahaasi oo dhan aan ugu helno waxa qadka taleefanka aan kula xariiray imaamka masjidka At-Taqwa Sheikh Mustafa Sheikh Mustafa soo dhawaa marka hore marka xiga xalay sida wax u dhaceen dadku waan dhawahay xalay waxay wax u dhaceen wiilashu ninkan labadan habeen ee u dambeysayba waa imanhayay masjidku imanhayay maanaan ogeyn annagu kamaanaana warqabin laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay khaasatan masjidkan inuu dad layn doono xogaad waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi diinta feeg weeye walaadaduna been bay sheegahayaan oo been bay dadku u sheegaan hadalla saasaasaa ka liiga sheegay maanaan ogeyn annagu inuu nin cuqdadaysan yahay oo cuqdadii ay ku jirto oo diinta islaamku oo cadhaysan ma aanaan ogeyn inuu yahay laakiin arrimahaasaa ka isoo gaadheen kolkii wiilasha labadan yeerkee walaalihii oo xufaad oo dadkii masaajidda tukinayay ah markii lasoo qaaday wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi markii hore waan sugi jiray ilaahay qadarkiisa xaali kolkan albaabka dhigay wiilasha midna 16 jir buu ahaa waxaan maraynka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen rag oo hadde rag waaweyn iskaaba ahaayeen oo dumaraankan 14 jir ilmaha ay maraykan waa qof weyn camal oo kale marka saadan albaabkii u dhigay albaabkii kolkan saa u dhigay waan iska dhaaqay wiilashu markii albaabkii markay garaacayaan lasona meel albaabka agtiisa u gabanayay uu ku soo kaca ninka cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aada u necbaa laguu yidhi qaariga furaanada guudan qaba ee aada maaragtay qur-aankiisa aada maanta meelo badan lasoo geliyey ayuu madaxa kaga bilaabay wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen cabdiwaaxid iyo cabdiraxmaan iyo nin zubayr la yidhaahdo oo yaro isagu toban iyo wax jira tobaneeya meelaha jira markuu madaxa kaga bilaabay xabadii marka wax badan buu ku waday wiilka maskaxdiisa wiilka derbiga ay ku firidhay xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey walaalkii cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday isagana madaxu kaga dhuftay dhowraaloo soo saadhay madaxu kaga dhuftay markaasuu kii yaraa albaabka xoog u garaacay ga furay ga furay ga furay asaguna halkaa wuxuu galay wuu cabaysanayay albaabkii in la furana wuu rabay reerkana uu gumaado wiilasha aabahood iyo hooyadood horey bay u dhinteen waxaa gacanta ku haysay eedadood xamdi gabadh la yidhaahdo eedadood waa gacanta ku haysay oo wax bartay oo aada iyo aada qur-aanka ugula dadaali jirtay aada iyo aada juhdi aada iyo aada u weyn ku bixisay aada ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay uu gabadhaa sabir siiyo aada bay gabadh wada isku dardarsantayba hadda laygu leeyahay waxaana waa qadar ilaahay marka dhadhadhadhadhadhagti ku siiyey kii kalena ku siiyey yarkii albaabkii fog laga siiyey asaguu caray qoraybii albaabkiina ka xidheen boortii gurigii laga xidhay asaguu xaggu isaga dhaqaaqay marka wiilashii meeshii bay ku dhinteen intaasaa xalay dhacday waaye marka wiilkii kale ee dhibka geystay isaguna waxaa lasoo warinayaa in caawa ay booliska dileen bal arrintaasi iyaduna faahfaahin naga sii niyo anuu maba aana ogeyn kolkii hore gurigay agtiisuba deganaaba gurigayga guri dhankiisa ah ayuu deganaa marka waddo yar baa noo dhexaysa waddadii bay maanta isaga naftiisu malag baa waday soomaalidu meelihii albaabada meelihii oo dhan ay maqaaxiyadii suuqiya waa la wada xidho ninkii wax baan dili oo soomaalidan lahayn buu yidhi oo yaa la isgaarsiiyey arrintan markii la isgaarsiiyey soomaalidu meelihii furaa oo dhan inta badan way xidheen maqaaxiyii waa la xidhay maqaaxiyi kolkii hore way xidhnaayeen laakiin suuqyadii yaa la xidhay markii suuqyadii la xidhay meeluhu sasocday maaragta waddooyinka ah filaana eedadii ah uu gurigeedii agmaray iyadoo taagan buu arkay xabaduu ku garaacay ilaahay baa garab mariyey
مركزو ديوتنا عصر ردي مركيتاي عصر كي مركيتاي با نوكي بوليس كا هيلين نمكا هو يسود غريان يسونا هو وكردي ما قانينو يا وحكي يالي وحما كانا وعما قرانا يو لكن ماذا حالك توقتو نكي او افسر كا ابا توقتي وماذا حالك توقتي مركا حبداسا كل عضي مركا ورداء وعما لغوك هذي مركا وحانو مرين سبتال كل انتا في الهيا انتا صار نعضي مركا ان قرمي ايا لقرشينا يا ان ويلشي حالك غيريو دي ايا كان عاوة غيريو لعاسيو لو كان نبا صوق علي وكان نبا مركو دمالو سنين تقوم باللوغان غورتي او مارك تاي صوفة صحان ويسا اي ركان انت بضان وحالك يا باين مارك تاي وحي والغل قلي او وحين لغو سمي واسو التقل لكن غورتي فصحان باللارك wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in wiilka dibka geystay oo 20 jirka ahaa oo maanta booliska ay toogteen in dhanka maskaxda lagu jiray marka arintaas waxa ka jira ardaygu waa aan jiro meeshan oo masjidka waru arday ka ahaa oo muddo dheer arday ka ahaa quraanka inuu dhameeyeen waan u malay marka tabaacdi baa in korki hooyadii dhimatay ee masaa'ib ku dhacday marka adigu waan meel dibka uu ka dhacay marka hooyadii hore ay dhimatay kabaacdi ayay masaa'ibtu ku dhacday marka wuxuu noqday shaqaysan jiray laakiin waxaan u malay inuu daroogada isticmaal jiray saas ka filaya in hooyadiis sidoo kale markay dhimatay aad bay u qabsatay magaalada aad degan tihiin dhacdadaasi dad badanna way ka naxeen qaab ceenkee ayay u dhimatay hooyadiis walaal deeqo arinta inaan ka gaabsadaan jeclahay waa arin aad maaragtay nafta ay way xanaayso marka aad waxaan u jeclahay deeqo inaan arinta ka gaabsado way ugu dambeyntii marka hadda xaaladda magaalada Kansas City ee gobolka Missouri Soomaalida ku nool waa sidii hadda wallahi murugo in baan jirtaa de laba yeer oo laba wiil ee yar oo dhalinyarada wax xafaad oo quraanka Ilaahay wax lagu dilay aan kasbanin dambina aan sameeynin masaajidkii ummada hortaagnaa ee tukinayay ee qiraadoodii iyo loo bogay ee yar yarka ah wiilashaas dilkoodu meel xun baa meel aad iyo aad weyn dadka ka gaadhay laakiin isla markaana hadana dhibka waxa keenay waxa la leeyahay waa walaal ku sheeg iyo walaalkooda marka arintaasi aad iyo aad bay anaga emirate community ahaan aad bay noo dhibtay aad iyo aad bay noo dhibtay laakiin qadarkii Ilaahay baa dii lagu samraa waajib ah waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka At-Taqwa ee magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka oo dhacdadii dhacday igu warramayay Sheekh Mustafa aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay.